oo kulan wacan oo wanaagsan idin hantiinba hadda wadayaal waxa la soo gaaray aminta aan idiin soo tamin jirnay warka kooban ee CBA TV. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday xaalad abaareed inay ku dhufatay deegaanada ka tirsan Soomaaliland kuwaas oo ay soo wajaheen biyo la'aan, cunto yaraan iyo duruufo kale. Madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudiga heer qaran ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubnaha gudiga abaaraha oo jirjira ay ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxa ay ku soo bandhigeen. Warbixin ay sheegeen inay ka soo diyaariyeen xaaladda abaareed ee dalka ku dhufatay. Iyagoona xusay tirada ay saameynta ku yeelatay oo dhan 8,700 oo qof. Halka ay ka deeriyeen haddii ay abaartu sii socoto inay saameyn ku yeelan doonto dad tiradoodu ay gaadhayso 1.2 milyan oo qof. Madaxweyne ku xigeenka ayaa sidoo kale tilmaamay inay dhaqaale dhan 3 milyan ay u hayaan abaaraha si wax loogu qabto dadka ay saameysay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku xigeenka ayaa fariin u diray ganacsatada qurbajoogta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida ay iskaga kaashan lahaayeen xaaladda abaareed ee dalka ku dhufatay. Guddiga loo xilsaaray qabashada doorashada gudoomiyaha doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada, iyagoona shaaciyay xilliga ay dhacayso doorashada gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Qoraal ay soo saareen guddiga qabanqaabada doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenka uu ka mid yahay guddigooda, waxaana musharaxiinta tartamaya laga qaadi doonaa lacag isdiiwaangelina. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha guddiga laga rabo inuu bixiyo lacag isdiiwaangelin ah oo dhan $3,000, halka musharaxiinta gudoomiye ku-xigeenka loo dooranayana ay bixinayaan $2,000. Doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhacaysa 15-ka bisha Janaayo oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota. Waxaana la qorsheeyay inay doorashadu ka dhacdo taandhada Afision ee magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa ku hanjabtay inay cunaqabateyn saarayso Soomaaliya haddii waqtiga loo qabto doorashada lagu qaban waayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price ayaa sheegtay in 8 Febraayo marka uu dhammaado muddo xileedka farmaajo uu Mareykanku diyaar u noqdo si ay uga jawaabto dib u dhaca dheeraadka ah ama falalka wax u dhimaya hufnaanta geedi socodka doorashada. Mareykanka ayaa dhowr jeer soo saaray qoraale isdaba joog ah oo ugu hanjabaya hogaamiyeyaasha Soomaalida si aanay dib ugu dhicin doorashada, hase yeeshee qoraalladaasi ayaan waxba laga soo qaadin. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho golaha wada tashiga ay ugu heshiiyeen in inta u dhaxaysa 15-ka bisha ilaa 25-ka bisha Februari lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, balse dad badan ay qabaan inaan lagu dhammayn karin. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabeyn doonaa warkii COVID-19. Warkan warar la mid ah dib ugu kulmi doonana waxaan idinkaga tagaynaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.